wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka itoobiya ayaa sheegtay in beesha caalamku ay fahamtay muhiimada ay leedahay in itoobiya ay hesho marin badeed si nabad ahna ku hesho afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka itoobiya, aya itoobiya. Kaleh, ahmed, ayaa tilmaamay in ay diyaar u yihiin qaybgalka wareegga saddexaad ee wadahadalada uu turkiga ku dhexdhexaadinayo soomaaliya itoobiya sidoo kale ra-isul wasaare abi axmed ayaa dhowaan sheegay in aanay badla-aan karin dadka reer etoobiyana uu tibaaxay in ay kor u dhaafeen boqol iyo labaatan milyan adisaababa waxay u muuqataa in aanay marnabo ka tanaasuli doonin damaceeda ku aadan raadinta marinbadeed ku yaalaa wadamada la jaarka ah gaar ahaanna kuwaa dhaca badda cas iyo gacanka cadmeed cabdicahl sba muqdisho